السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا لقجة كينا تضوات او مانتا او هر لنتوانو سيدا لو دياريو ميديا ميديا نو حالو يقانا وعنطا دي مركاسي لو كورينا بكتيريا دا اما بكتيريا العنطوين كو كورتا يو حالو يقانا ميديا ميديا نو صدح قيبوت اما صدح فوم اما صدح حب ايا لوكال قيبيا او اه ميد سوليد اه ميد ليكويد اه او دريرا اه يو ميد او سوليد آنان اهين ليكويد آنان اهين او دحي او لو يقانا سيمي سوليد لو يقانا مانتو حان ديار دونا قاب لو دياريو ميديا so marka media diyaarintiisa ama foomamka uu leeyahay marka saddexda sab ayuu soo maraa so chemical ahaan marka loo waxyaabaha uu media uu ka kooban yahay waxaa loo qeybiyaa cyanotic iyo complex cyanotic waxaa loo jeediyaa media ka kooban ama composition uu ka kooban yahay ama waxyaabaha uu ka kooban yahay la yaqaan ayaa waxaa la cyanotic complex waxaa la media aan la aqoonin composition kiisa ama waxyaabaha uu ka kooban yahay sidoo kale media waxaa jira waxaa loo yaqaan rigid media waxaa jira selective media حاجر differential media سيدو كلا وحاجر transport media storage media سيدو كلا media شمك النوعي لس ايه لهم functional لكن ايه ايه سي كلا بحقو اه كو بحاجر blood agar رضوه وحاجر neutron تي agar وحاجر مكونكي agar وحاجر mantle cell تي agar سو مرك media شمك ويتير بدين انا مرك لاب كينو حا هيسنا الا يطوان media ايه هيسنا اما powder ايه هيسنا بضو ولغا تياري مكاس اما لو تياري عمتوين مكاسي bacteria دي اكو كورتو haddii aan soo qaadano media loo yaqaano neutrant agar so media waxaa loo yaqaanaa neutrant agar so neutrant agarkan so waa media markaasi loogu talagalay in cultivation lagu sameeyo ama lagu abuuro markaasi bacteriaadka so waxaana aad ay ugu kortaan bacteriaadka gram negativeka ah sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo sensitivityga marka la sameynayo daawooyinka la rabo in markaasi la ogaado qofkaan haddii resistance oo ka sameystay media ugu haboon oo la rabo in lagu tijaabiyo waa neutrant agar ugu fiican soo waxaa jira agar kale oo asigana loo yaqaano deoxychocolate citrate agar soo agarkaasi waxaa loogu talagalay ama waxaa ku korta bacteriaadka gram negativeka ah sidoo kale waxaa jira agar kale oo loo yaqaano clit iron agar soo waa agarada markaasi aniga laabkeena noo yaalo sidoo kale waxaa jira cyanose lysine to oxychocolate agar asna agar kan kale loo yaqaan oo ku korta gram negative bacteria so bacteria ka gram negative ka ayaa lagu koriyaa sidoo kale waxaa jira alkaline bentone agar sidoo kale asna waa border ama budo ama waa bacteria markaas cuntooyinka bacteria ay ka mid tahay so waxaa ku kor marka bacteria ka loo yaqaan gram negative bacteria sidoo kale waxaa jira ss agar so agar kan asna waxaa loogu talagalay bacteria gram negative ka gaar ahaan salmonella shigeel agar marka la rabo in la ogaado bakteeriyada salmonella ee gram negative ka iyo shigeel oo kamid ah asan gram negative in la ogaado shape-kooda marka la rabo soo waxaan sameeynaa border-kan ayaa la diyaariyaa si markaasi loogu abuuro ama stool hamo ay lagu abuuro soo inta badan salmonella shigeel waxa ay keento waxa waaye salmonella waxa ay keento typhoid ama tifo waxa loo yaqaan shigeelahan waa bakteeriyada shuban ka keena soo marka la rabo in la ogaado soo waa in agarkan la diyaariyo lagu abuuro markaasi qofka stool laga soo qaado si markaasi loo hubiyo in salmonella tahay iyo inay shigeela tahay sidoo kale waxaa jira mekonki agar agarkan waxaa loo yaqaanaa mekonki agar agarkan waxaa loogu talagalay inuu ku kori kartaa gram negative bacteria soo inta badan waxaa loogu talagalay in markaasi kaadi marka la sameynayo ama culture lagu sameynayo inta kale loo isticmaalaa oo ah in markaasi la fiiriyo UTI oo ah markaasi Escherichia coli oo ah bacteriaadkii markaasi keenta urinary tract infection keenta sidoo kale waxaa jira urea agar base so asan agarkan waxaa loogu talagalay inay ku korto bacteriaadka gram negative ka ama intrabacterial sequel la hajiro oo ku dhaca bacteriaadka gudaha ku dhaca ama internal binding ku dhaca sidoo kale waxaa jira TCB TCB agarkan asan waa gram negative bacteria ayaa ku korto asan waxa ku tirsan yahay mediyasha markaasi loo diyaariyo ama cuntooyinka loogu talagalay in markaasi lagu koriyo bacteriaada ayaa idinka ka tirsan tahay sidoo kale waxaa jira citrate agar oo asigana ah bacteriaadka loogu talagalay in lagu koriyo markaasi gram negative waxaa ku korta bacteriaad gram negative ka waa marka border ka mid ah borderada ama budooyinka markaasi loogu talagalay in bacteriaada markii cultivation lagu sameynayo ama la abuuraayo loogu talagalay soo marka agaradan waa agaradii markaasi loogu talagalay in bacteriaada lagu abuuro kuwa kale oo ayagana waxaa jira loogu talagalay marka la rabo in fungus kala abuuro kale in markaasi ayagana loogu talagalay ayaa jiro si markaasi fungi loogu beero soo marka anaga maanta oo keliya waxaan ka hadli doonaa sida markaasi media loo diyaariyo ayaan insha allah ka hadli doonaa media marka la diyaarinayo instrumentiyada markaasi loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu haysto hot blade-kii markaasi aan hore usoo sharxanay sidoo kale waxaa ka mid ah flask-kii cylinder-kii aa ka mid ah beaker inuu haysto outclave-kii aan la'aantiisa agarka aan la samayn karin
sidoo kale analytical balance ayaa ka mid ah. Sidoo kale waa inaan qofku u haystaa distilled waterka biyihii markaas inuu qasay, boodadii waa inuu haystaa. Soo waxaasoo dhan waa instrumentigii markaas loogu talagalay in markaas haddii aad agar diyaarinaysid oo aad soo diyaarsato. Soo marka laga jarkeen, marka maanta wuxuu ku saabsan yahay oo keliya sida loo diyaariyo media, sida loo diyaariyo. Insha Allah casharadeena kalena waxaan ka hadli doonaa mediayaasha iyo qeybaha markaas kala duwan iyo qaababka loo diyaariyo, sida nutrient agarka loo diyaariyo, sida blood agarka loo diyaariyo, makoonkii agarka sida loo diyaariyo, TCP-ga sida loo diyaariyo, monitor salty agarka sida loo diyaariyo. Soo agarradaasoo dhan ayaan ka sheekeyn doonaa qaababka loo diyaariyo. Lagjarada kule ku xiga insha Allah sin waxaan uga hadli doonaa sida culture loo sameeyo. Bakteriyadii maadaama cuntadeeda aan diyaarinay oo cuntadii ku kor leed aan diyaarinay, waa haddana waa inaan diyaarinaa bakteriyadii aan ku abuurnaa si aan u ogaano inay bakteriyi ku korta iyo in kale. Soo marka insha Allah cashirkeena dambe ayaan uga hadli doonaa. Haddana kusoo dhawaada waxaan sameynaynaa agar ayaan sameynaynaa ama media ayaan sameynaynaa. Kusoo dhawaada insha Allah. La soco. Okay, waxaan kasoo sheekeynay in loo baahan yahay instrumentis oo ah instrumentida markaas loo isticmaalayo marka la sameynayo agar. Soo waxaa ugu horeeyo midkaana ujeediin waxaa loo yaqaanaa hot plate ayaa loo yaqaanaa. Soo waa instrumentiga markaas loogu baahan badan yahay. Soo shaqadiisana waxay tahay in dissolving ama uu ku mila markaas budadii iyo biyihii laisku soo qasay marka inta aan saarno. Soo oo inuu milaya marka hot plate ayaa la dhahaa. Kan ayaa loo baahan yahay asigana oo flask loo yaqaano oo horena iyo casharadii hore aan kusoo sharaxnay. Sidoo kale waxaa u baahanahay funnel, sidoo kale waxaa u baahanahay budadii. Soo anaga waxaan haysanaa nutrient agar, budo kalena way jiraan. Soo budayaasha oo hore idin kugu soo sheegay, soo kuwaas oo dhan ujeediin waa budayaasha markaasi ama agarka loo isticmaalo waaye boorarada kala duwan. Soo anaga hadda waxaan sameynaynaa oo keliya nutrient agar ayaan sameynaynaa. Okay, waxaa kaloo loo baahan yahay analytical balance oo la-aantiis aanan la qaban karin oo ah miisaanka markaasi lagu cabirayo budada. Soo waxaa kaloo u baahannahay cylinder. Soo graduate cylinderkan, soo asina biyaha ayaan ku cabirnaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay filter fiber, warqadana ujeediin. Sidoo kale waxaa u baahannahay aluminium oo afka ugu xireyno. Waxaa kaloo u baahannahay distill water, soo biyihii markaas u baahneen. Sidoo kale waxaa u baahannahay scalpel ama qaandada ama stigii aanu ku qaadanaynay ee budada aan ku cabirnaynay. Sidoo kale waxaa u baahannahay petri dish oo markii aan budada aan sameyno petri dishka aan ku shubanayno. Soo sidoo kale waxaa u baahanahay stringing. Soo stringkan waa markaas liquidki inaan marka budada iyo biyihii seelsan noogu yeelanin burbur oo kale noogu yeelan inaan ku walaaqno aan ku jijibino. Soo waxaa kaloo u baahannahay autoclave oo hore aan isagana idin kugu soo sheegay soo waxtarkiisa. Soo kuwaani waa instrumentigii markaas loo isticmaalayo marka aan sameynayno agarka aan sameynayno. Okay, waxaa kasoo sheekeynay instrumentidii markaas loo isticmaalayo marka agarka aan sameynayno. Hadda maadaama agarka aan sameynayno, soo waxaa soo sheegnay in nutrient agar aan sameynayno. Nutrient agar, soo caagana ujeediyo, wuxuu ka kooban yahay 500 oo gram oo ka kooban yahay. 500 oo gram oo ka kooban yahay waxaa loogu talagalay 28 oo gram ah in lagu qasi karo 1 litr oo biyo ah. Soo 500 gram kasta waxaa laga bixinayaa 28 gram, waxaana ku qasaysaa 1000 oo ml ama 1 litr oo biyo ah. Soo aan marka maanta maadaama oo nutrient agarka aan sameynayno, example bisa inoo taa marka 1 gram ama 1 litr oo biyo ah oo agar ay maanta ma sameynayo maadaama oo example uu yahay. Soo aan waxaan cabirinayaa 100 ml. 100 ml sidee marka uu qasaynaa nutrient powderka u baahanahay meeqo doon qana. Soo caagan waxaa ku jirto 1 ama 1 litr oo biyo ah in lagu qasi karo 28 gram oo powder ah. Maadaama anaga maanta aan sameynayno 100 ml oo biyo ah,